السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله دمان ميل كستو الدنيا دك جوكتان با سلام تسخيمه بضن آيان إذ كو سلامي إله وحكا رجين أني أذيغا إنو إله الحفظية ميل كستو إنو كسو غن هاي مراد كينن الله سعلا انت اسكدب سومالي دا أفر الرموت وإلا حما سوضان قفك سومالي كهدا أرقتو وحولي إموشينال و emotional كودن و sensitive حساسية دو لبدا عيشو سدح بري هوش باللوغة تهي إركاسي مرينا قدوك كوات قبيلك أما ما مول قبلك بامول قبلات كودا هدي رير هبل آتيرا دو نين كمي دو حاسكو قل ديا وكوسو جوابا كل ليه هبل محاكربتا هل متبار باينا صحو هذولك سياسي نقدو وسياسة الصوت قال أسا مسرح فولو ما هنا مايكروفون وقبسدي قالت كيسي سحيس ولو شيك نبي محمد صلى الله عليه وسلم الدين نصيحة لمن لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتي أئمة المسلمين توالون نصيحين قالت كود ولا شيك لعين ماي لا أفلقادين ماي مصبيح على سوقادي حسن شيخ محمود على سوقادي رئيس وزير حمزة الله سوقادي إيجا مسرح سياسة ذات صوفولين ومدي مسؤول أيهين مركا أذيجا هدو كل هذا الشيء أمولالكا إيهاي أذيجا حتى هذا حمانتا صوبيني سجوجي نبي محمد صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغير بيده كعنتي ساكون سيولي فإن لم يستطع فبلسانه إيمانك كان قد بأضعف الإيمان وحواينات وحسكر هذا كتكتا مركا لبا الريموت أنو كالقادي marka hadii qabiil qabiilada kamid ay dulmi sameeynaa oo reer hebel oo dulmi sameeyneysa la yiraahdo oo ninka sameeynaa oo reer hebel ku abtirsanaayo ummad oo dhanaa kacaysa waxaa rabaa halkaas inaan saxo hadii qof uu qalad galo shaqsi ummad oo dhan mas-uul kama aha kasoo qaad muuse biixa qaldamay xasan sheekh maxamuud qaldamay tolku khalla shay kulli go'de inay difaacan sax maayn wa in qaladkiisa la sheego personal isagoo la aflagaadeenin caruurtiisa reerihiisa dhibaato loo geysanaynin qaladka keliya in la saxa u baahana la sheegi laakiin waxa qalad ah oo xamaasa in reer hebel oo dhan aad isku qaada waynu qaanaa reer hebel oo dhan inaad isku qaada oo tiraahdo qabiilkaas waa dulmiiliyaal waay waa dhibaatadaasi geysteen maya qabiiladii soomaalida farta lagu feeqo dhibaatadii dagaaladii sokeeli ka geysteen dhammaantooda dad ka mid ah dembiyada geystay ka mas-uul maa tusaale anaa idiin bayaaninaya maamul goboleedyada kuwii soo aasaasiyay qabqabla dagaalayaasha kasoo qaata cabdullaahi yuusuf allahu naxariist ciidiid cabdiraxmaan tuur ma faanti shaati guduud ha kala reebin maxamed dheere وحي جيستين ولا تزر وزيرة وزر أخرى وجزاء سيئة سيئة مثله قرارات كي قالين رير كوغا مسؤول كمان والشخصي إساق خوكوغا إلهي نوح اللين هاي إلهي نحر يستدامان توضا إلهي اكتي سي جوغا مركا إلا سي وضانا ماهي مركا قبيل أما مامول قبالات كاغا إنا مامول تتريب مامول قبالات كاغا مامول قبالات كاغا ولا شيغي jubla haddii qaldanta kor baa loo sheegay waxaa la leeyahay jubla waa qaldan tahay waxaasi ku qaldiin waxaasi sameyn haddana kuu sheegay jubbalan way qaldan tahay anaa halkaa ka dhahay waxay ku qaldan tahay magaalada kismaayo imaaraadii siinaayo degadii gacanta loo gelinaayo magaaladii qeyb ka mid ah kenyati haysto heshiisyo hoose waxaa nahay dowlad yar oo ka tirsan maamulka lagu magacaabo kenya saa daraaddeed soo furantii soomaaliya wax u dhibaysaa marka waa inay ka fiirsadaan dadka siyaasiyiinta dhulka iyaga iskama lahan mas-uuliyad unbaa saaran dadka dhulka dadka soomaaliyeed asle marka waxa waaye dadka waa inay difaacdaan dhulkoodii iyo dalkoodii iyagoona qabiil iyo maamul goboleed aan fiirin intaasaan ugu gudbo insha allah waxay fariina commentska igu reebi doontaa adigoo aragtidaada caafimaadka qabta ma ahtan xanuunsaya qof xanuunsan u jawaabi mayno qofka caafimaadka qabo waa caatifo diimeed diintu waa naseexa q
qofka soomaaliga dhibaatooyinku leeyahay hal xadiisu baran, markuu hal xadiis bartana xadiiskii waxaa la rabaa qawaaciddiisii in la dabaqa, xagguu ku habboon yahay, waqtiga ma ku habboon tahay, kuma habboona, uu iskala soo booday. Mathal wuxuu sameyn qof muslim oo qalad galay, u cudur daari maayo, fiiri xabiibkii nebi sal alla calam ka fiican tihi idinka, nebiyulaah maxamed kama fiicnin, dhammaanteen kama fiicnin, adigii aniga hadlay. Nebi maxamed nin baa u yimi sal alla calayhi, wuxuu yihi rasuulka allo inaa zinaystaa rabo. Muuse dhihi waryaha dembi weynaad ku hadashay, waxaad samaynaysa waa qalad, waxaanaa yeeshay. Social media markay arkaan gabar yar oo xijaabka ka dhacday, ama gabar yar oo soomaaliyeed oo wax qalad samaynaysa, ama wiil yar oo soomaaliyeed wax qalad samaynaya, daaqadaa laga saaray, qaarkood gaalnimaa la gaarsiinba, subxaana allah. War waxaasoo kale looma baahno. Waxaa loo baahanya diintu waa inay naseexo noqoto. Nebiga ninkii muxuu ku yihi sala allahu calayh, miyaa jecesha hooyadan laga zinaysta? Markaasuu yihi maya, walaasha ma jecesha? Maya. Marka qofku waxa waaye waa in si caqli ah psychological loo daaweeyo oo qaladkiisii loo saxdo. arrinta laba caalatada diineed waxaa anig waqtigii barasamaadka waxaa xasuustaa xadiis waxaa jira nabiga sal allahu calayhi wasalam oo kutubada caqiidada ku qoran oo baabulcaqiida in la geliya kabahay lagu tukado. waxaa laga yaa adiga dhegaysanaya inaad aaminsanayn kabahay lagu tukan karo, sax? haddaad aaminsanayn soo baar, kabaha waa lagu tukan karaa, anaa ku dhahay. laakiin goormaa lagu tukanaa? marxaladeeda waa goomga. waa la kala qaadi. haddii meesha gogol taalo ku habboon tahay kabaha inaad la soo gasho masaajidka, tiraahdo xadiiskaana ka sugan ummaddoo dhan khilaafto, fowdo kicisa looma baahna. waxaa loo baahan yahay haddii ay danta kugu qasabto goobo shaqo joogto, meela waqtigaas kabaha la siibi karin, shuruuddiisa waxaa waa kabaha la fiirin, haddii najaaso ku taalona ciidaa lagu masixi, kadibna salaadaa lagu geli. nebigu wuxuu yidhi khilaafa yuhuudi nasaar kabihiina ku tukada sala allahu calayhi wasalam. marka waa waxaa dhacay barasamaadkii masaajidku yaalla xaafadda hodan inaad taqaanaana umalaynaa siigaale masaajidku yaalla ayaa maalin maqrib ah ayaa salaad ku tukanaya. marka rag dhalinyaro xadiiska soo qaatay, marka raggii kabaha masaajidka lasoo galay salaadii markay dhammaatay, saddex oday odayaasha ka mid ah bakooradii lasoo baxay, nimankay garaaceen, nimankii ayay garaaceen, waxay leeyihin gaalatiin masaajid gudihiis waa ninkaana wuxuu daliishanaya xadiiska kabaha lagu tukado. marka dadka waxaa la yidhaahdaa inta mas'alada aad ka dhaadhicinayso hortooda ku sameyn. dadku waa inaad horta u sharaxdo, u qeexdo, oo tiraahdo war waxaasaa jira, shareecada qabta, ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam amray, diintana waa wixii nebi samaxay sala allahu calayhi wasalam la imaaday, wuxuu rabbi ku amray, shareecadana raacayna. inta badan waxaa waay maa qaala allahu wa qaala rasuul. masalo saddexaada lagu daraa ijmaac alculamaa, ma fahanta, ama ijmaac alumma waxaa tiraahdo uma, marka iyo qiyaas, inkastoo ibnu xasmi raxmat ullahi calayh uu leeyay qiyaaska waa baadil bu. marka masalada waa iskaad koobi, masalo diineed in la geli maayo, caatifada waa inu jiro. nimankaas marka dhalinyarada maxay ku muteysteen? axaadiistii lama dabaqin, dadkii ma fahansano, waa waxyaalaha la midka. waxaa laga yaabaa masaa'il dhowr ah, masalo idinka idin deyna jawaabteedana comentiska igu reeba. qofka ninka ragga istaag ma ku kaadin karaa mise kuma kaadin karaa masalada? yaa marka masaladaas wixii fariin ah waxaad igu reebi doontaa comentiska insha allah, haddaad wax ka fahamsan tahay biidnil baari. marka caatifadaynu joojino, xaatifada marka kooxaynu ku biiraynaa, waxaa laga yaabaa koox inuu taageersay isaga tabliiqi yahay, qolooyinka kale marka inay kulli tabliiq noqdaanoo rabaa, sax ma? jadiidii inuu yaha laga yaabaa dadkao dhan jadiidiye inay noqdaan, salafiyi inuu yaha laga yaaba dadkao dhan salaf, suufiyi inuu yahay dadkao dhan suufiye ka dhiga, sax noqon mayso. waxaa waaye ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku ku yiri haddii ummaddan ay doonayso ummatan waaxid laga dhigo waa laga dhigi lahay, laakiin waxaa waaye ilaahay subxaanahu watacaala una imtixaamaya. ya marka caatifada hala joojiyo. arrimaha siyaasadda sida xaaladda hadda taagan, siyaasadda markay taagan tahay waddanka soomaaliya waa sax, baddiisii sofrantigiisii in la ilaaliyo waa waajib. waxay waajib ku tahay dadka soomaaliyeed ee waqooyiga soomaaliya degan ee somalilan, waxay waajib ku tahay dadka koonfurta degan, laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta waa kala qaadi masalada. siyaasiyiinta dana gaaray wataan, adigu kuma shaqeeyaan dhegaystow, adiga nacablaynaay kuma shaqeeyaan, siyaasiyiinta danahooda gaaray wataan, lacagtuu aruursadaa, guryo ka dhistaa imaaraad iyo turkiga iyo kenya, meeshuu doono dhowr cisha ka bacdi waa iska baxaa. haddana kan kaloo imaado haddana jeebka, annaga marka weligeena gaajolayn ku jiraynaa iyo rafaad iska dawareg. limaada ma doonaynna siyaasiyiinta la xisaabtanna?
لكن waxaan doonaynaa inaan annaga googliyaal u noqono u ololeyna oo waxay iyaga dhaheen oo miidiyaha noo sheegeen kuwa waqooyiga joogana Soomaaliland ay koonfur kula dagaalama kuwa koonfurna waqooyi kula dagaalamaan oo kuwaas yaradan Soomaaliya cadowe noogu yihiin oo waxa waxna ma siiyaan oo mashaariicda iyaga qaataan oo DP walba hadda ka hor annaga seexanay waa warar siyaasadeed waa warkaas ma fahantay kuwan koonfur joogana maya badiyan difaacayna kana yeelayna waxaan leeyahay walaaladeedii war dad Soomaaliyeeda tiin war dad muslimiina ta ilaahay ka cabsada horta siyaasi danihiisa gaarka wato yuusan idinku kursi kacsanin qof bini aadana oo ka soo horjeeda ma jiro oo diin aaminsan oo islaam ah aniga kula hadlaya haddaba aan noqday ma aaminsani inaa cadow ku ahay puntland ma aaminsani inaa cadow ku ahay somalilan inaa cadow ku ahay muqdishaland waxaan jecel lahay bal kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam inay nabad iyo baraaro helaan walaalaheena somalilan ku nool kuwa muqdisho ku nool kuwa koonfur magaal ku nool waxaana jecelahay ilaahay irsaaqada qeybiya horta dadka waa inaynu aamino ilaahay irsaaqada qeybiya adiga siyaasi kuma qeybiya etoobiyana kuma keeni karta dowladda dhexena a a u iyo waxba kuma keeni kara wallaahu waxa waaye ilaahay subxaan in allaha yubsitu rizqa liman yashaa inaad marka koowaad aad adiga isku kalsoonaataa muhiima oo adiga is aaminto oo rabbilcaalamiin aaminto horta kadibna asbaabta qaato ilaahay wuxuu leeyahay yacizu man yashaa qofku doonuu cizo siiya wa yudilu man yashaa qofku doonuna wuu dulleeyaa qofkii doona madaxa laga dhigaa koona faqiira laga dhigaa marka horta waxaan ugu yar iimaankeenaa daciifay walaalaha dhammaan waxaan leeyahay intay dhegaysanayso maqalkayga gaara war iimaankeenu qawi ka dhigno ilaahay nimcooyinkuu ku siiyey ku mahdi wa in tucuduu nicmat allahi la nabad buu idin siiyey amni idin siiyey walaalaha somalilan degan war amnigiina ilaashada kow labo siyaasi wararkiisaas ummadda ha kula xiiqin ogowna wax alla waxaad ku hadasho cajalad baad duubaysa maalinta qiyaamaha waxaa lagu dhihi doonaa iqraa kitaabaka kafaa bika calayka alyowma xasiiba kuwa koonfurta joogana waa la mid dad walaalaa leeyahay si wanaagsan ha loo hadlo si wanaagsan xidmo ku jiro miidiyahana waxaan leeyahay ragga wariyayaasha kulamada qaranaya maxay kula tahay badiyaa la qaatay maxay kula tahay somalilan dhinaceedana yidhaahdaan dhallinyarada joogta oo wax bartay oo indicatorka ah inay yidhaahdaan iyagana maya xoolaheenia inu lagu maamulaa annaga xor a walaaladeedii oo hal midaa idin sheego adduunyada nidaamaa ka jira nidaamkii dadkii maamuli jiray ama waxaa noo sheegeen iyagaa gacmahooda ku qaatay qasawaadtaas la garaacaya hadda ninba ninku ka xoog badan inuu garaacaya marka inaad nabadda aad ku joogtaan muqdisho ama hargeyso ku joogtaan sabab ha u noqon inay idinkiinaad weysaan war kow sagaashankan uu celinin meel kale uma socotiini kow sagaashankaad u socotaan ilaahay intaad ka cabsataan qoladaana masaran keensanayna leeyihiin oo etoobiyan ku cabsiinaynaa iyo elatariya qoladaana waxaa leedahay etoobiyan keenaynaa yaa lagu dul dagaalo dhul soomaaliyeed soomaa somalilan soomaha dad soomaaliyeed oo dad muslimiin soomaa dhiiggoodii maalkooda ila difaaca soomaa wixii oo maaragtay uu siyaasi kuu sheegay ma rabaan haddan idii sheegay walaalaha north somaliya degana ama somalilan siyaasiyiinta joogta somalilan diyaar u maaha inay helaan istiqraar hoostan ka xariiqi runtan idin sheegi waxaan idinka qarin maayo limaada haddii kuwa muqdishona diyaar uma haddii labada diyaar u yihiin muqdishii hargeysa intay iskugu tagaanay hal maalin ma qaadateen fiiri hal midaa idin sheegi inaysan diyaar u ahayn aan kuu sheegi muuse wuxuu tegey jabuuti xasan wuxuu tegey jabuuti gabdhe wiilii gabadhaysa siiyeen gabadhii cumara la bixiyey sax gabadhiiba heshiis ay ku yihiin inay bixiyeen iyaga masiirka ummadda maxaa loogu heshiin waayey caqliga ha shaqeeya walaaladeydii oo caatifada iska daaya kuwa halkaas jooga soomaaliland oo caatifada joojiya kuwa xamar joogo jooga maskaxda dibayna u shaqeyna war labada siyaasiyaan la xisaabtanno shalay gabdhaha way gabadha way bixiyeen oo iyagoo isku faraxsan oo isusalaama ay soo kala tageene war mas'aladan dhibkan taagan xal ha u helaan xalka ilaahay subxaanahu watacaala in loo wakiisho waay kow labo asbaabta inaynu qaadna annaga qaladka labaad u jira waxay tahay siyaasiyaa baxa wuxuu rabo kuu sheegaa wax lagu soo heshiiyey ma ogid adiga idhegeysanaya iyo aniga maynaan akhrin waraaqihii lagu soo heshiiyey xasan kusoo heshiinay unbaa la yidhahda
adi ma aragtay dad culimo ahlu diin oo ahla aqdiya lagu daraay siyaasadda arrimaha masiirka ummadda ila Soomaaliland iyo Soomaaliya inay kala tagaan waa masiir ummadeed ma haysaan waa maya dad aqli leh oo gabdho Soomaaliyeed oo qiimo badan oo waxbarto lagu daraay ma aragteen waa maya war dadkii aqliga lahaa ee wax garanayay aaway ilaa kaaba qabiilada markii la cararo markii dib dhaco kaaba qabiil soo lama carari jiray 4.5 kii 5 waxa tiraahdaba waha taasoo geed hoostiis wax soo laguma tii maxaa meesha looga saaray waa waa siyaasi isaga jeebka ku wata oo sharciga jeebka ku wata oo wuxuu rabaa isaga sameeya annagana miidiyaha noo soo istaaga is yidhaahda waa isqabanay iyo waa heshiin weynay iyo cadda weynagu yihiin wax ka jira malaa wax marka waa arrimaha siyaasadda waa tan hadda xaaladda taagan ilaahay laga cabsado siyaasiyiinta inuu la xisaabtano ani dibaad idinkugu celin warka inta Soomaaliland joogto siyaasiga la xisaabtama siyaasiga ku qasba waxaad ku qasabtaan sidii Biden maalin dhaweed inuu hadla ay shacabkiisa u diideen ilaa uu ku dhawaaqo inuu ceasefire yeelo ma ku dhageysanayna dhaheen waxaan rabnaa inaad tiraahdaan Muuse ku dhageysan mayno Xasanna ku dhageysan mayno Xasan waxbayuu masaajidda noo istaagin masaajidda intu waxbayuu noo dul istaagin ilaahay ka cabsado masaajidda waxbayuu hoos taagin oo leeyahay Itoobiya cadowgeena cadowga iyadoo haddana waddanka ciidamadeedii joogaan oo adii ku waardiyeynayaan waxa waay dee qof geedku saarnaay isaga mar geed intaad fuusho tiraa salkan ka jaray salka ayaa ka goyn waxay u baahan tahay caqliya u baahan tahay xasanow xal baa laga rabaa muusow xal baa laga rabaa ummadda dagaal sokeeyaha gelinina war ummadda nimcadan ilaahay sii nabadda ha ka burburinina war shacabow danihiina garta war waddankan kor iyo hoos baa looga soo duulay oromo waxay joogtaa puntland iyo galmudug iyo soomaaliland iyo jabuuti meel kastaba guryahay nooga shaqeeyaan jaariyaday yihiin baabuurtay noo dhaqaan kuuliyay noo yihiin dhammaanay sameeyaan iyagoo waddankii joogay mararka qaar cajalada soo duubayna waxay leeyahan dhulkan qaadan lahay wa war dib intaynu uga fikirno dadkaasinu shaqaalaysiinayno in ku bedelno dad soomaaliyeed oo shaqaalaya war dad soomaalilander oo shaqay ku bedela war dadkan dadka dhulkiinii mustaqbalka qaadan doona waay waa dadka ummaddan idin bedeli doonta waay waa istaraatiijiya fog waay falastiin waxa lagu sameeyey waad aragteen guryahoodiiya tartiib tartiib loo iibsaday ilaa reerihii la barakiciyo maanta waata halkaas xaado walaaladeediyo walaalada jooga soomaalilan iyo kuwa muqdisho joogo arrinta arrin sahlan maahayn caqli ha lagu wada xamaasad wax ma tarayso iyo meelaha inaad ka qaqaylisa iyo doodo aan dhammaanin inaad qabataan oo ummadda kala fogaysaan ogowna cajaladaad ku hadashay way duuban tahay rabbilcaalamiin agtiisana addiinu naseexo waa inuu isu naseexayno qodobka afaraad waxaa ka mid a fake news tusaale qof baa waraysi bixinaayo ragii dumar wuxuu doonaa ha noqdo wuxuu leeyahay waxaa xumeeyey gabadha wax leeda waxaa xumeeyey ninkayga gabadha ninka wuxuu leeyahay waxaa xumeysay xaaskayga kadibna waxay doonaan kuushi hal tusaale aan siin waxyaalo badan ah ku faanta bari dhaweed waa la socotaa gabar inay soo fadhiisatay oo waxay rabtay noo sheegaysa oo lasoo ogaaday inay beenta waxaa ka mid a nin hadda ka hor soo fadhiisto muqdisho jooga oo saddex xaas ama skeyu jooga ma aqaan saddexaasaa laleeyahayo saddex gabdhood intuu meel iskugu keenay kamera kasoo duubay oo beentiisa laga daba tegay waxaa ka mid a maamulyuun masaaladii soo jeedin jirtay gabar noord america joogta waxaa u malaynayaa goboladan minnesota korkeeda meel ahay joogtay waa ilowa magaalada magaceeda oo ay tirays ninkayga waxaa la kulmay isagoo anoo shaqo ku maqan nin kale faraxumaynahay ninkeedii la faraxumaynahay waxaasay miidiyaha la wadaagay dhammaantood waa warar aan waxba ka jirin ilaahina wuxuu leeyahay waa in jaa'akum faasiqun binaba'in ay fatabayanuu hadduu qof war iladii maado xabsada walaalkaygii oo dhegaysan doona iyo walaasheedii dhegaysan doontaay war kasto laguu soo tebiyo xaqiiji ha la boodin ha noqonin qof laga dhex hadlaayo dadka dhan waxay noqdeen mataqaana siyaasiyiinaa ka dhex hadlayaan oo hebel baa yiri hebel 9 bilood ku dhashay adina 9 bilood ku dhalatay makaa caqli fiicna adigaa laga yaabaa inaad ka caqli fiicanta oo ka aragti fiican tahay laakiin waa lagaa dhex hadlayaa marka walaalaha waxaan leeyahay ilaahay intaad ka cabsataan xamaasad iska day xamaasadu waxba laguma daaro nebiga sallallahu calayhi wasalam cumar ibn khataaba wuxuu dhihi jiray rasuulka allah goormaana loo fasaxaya dagaalka goormaana la daynaya
مركاس وحو كله هجري بل أنتم قوم تستعجلون دكيغي سوماليادي ملكستو جوكتان وحكالو إن الليهي كرماه داد آدو دك دقايتين كما في رسطان هذا الكاد لهي سو قبرنا إيادح أضاقيا دي سوصر دعينو سوشيال ميدي سوغل ليسو إيادو بقولكو كسو عطي سوغل ليسا انتا صوري سيدي نيسا بري مرك ندامي كن نقو نيسا إساقو والله ميدو وصوفر ليسا تليفن كان معمولة دادك اسمو معمولي كرانو كنترول ملان مرك وحلي دادك النوع عصو كلاه إله انتا تكعب ستان نفتينا حكمية هدي عليس وخواهيستو سوشيال ميديا هلو ذاقن إلا مدسة داعشو أكادي وحواي إناد أكادي سو أي وناغو كجرا ودق دق وحوا مطر دق دق من عمل الشيطان ولا الله وحلي الدمان وحي فكر كاقا خوست نغرب إن شاء الله أذيقو مهاتسن وحنا رجين دونا مران كلبك قبن دونا أركتذي ناس ولا الله ومفلنقين دونا هدي الله أود اللي يرى الحديث كي أمان الله.